السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياري كسو دغاد مرلوات مرسدحات الكام وادادا جنر أوفيشال ماندو حان روائنا انك هلو تاريخ الكوبان قسيسو ويلكي كوغيريو دي دالك أستراليا اللي يرهدو علي بنات واكوما علي بنات. علي بنات وويل أستراليان ganacsada ah. wiilkaasaytiyo uu dhashay sanadkii markuu ahaa February 16-keeda 16 February 1982. Ali Banat taariikhdiisa waxay quseysaa waa mid ay soo bilaabatay xilliga uu dhashay ilaa iyo 2018-kii. Saa darteed markaan Ali Banat wuxuu ahaa qof markaasayti insaani ah oo bini aadamku u gargaaro. Ali Banat wuxuu samaystay shay aad bini aadamku u gargaarto, kaasoo markaasayti uu ka sameeyey meesha la yiraahdo Sydney ee ka mid ah Australia, meesha uu ku dhashanay tahay. Saa darteed markaan Ali Banat wuxuu ka mid ahaa markaanayti qolooyinkii markaasayti ka shaqeeya shirkadaasito ay ka ganacsato waxyaa la yiraahdo electricity-ga ama electronics waxyaalaha la yiraahdo. Ali Banat sanadka markuu ahaa October 2015-kii ayaa waxaa la ogaaday inuu qabo cudurka la yiraahdo kansarka. Markuu ogaaday cudurka la yiraahdo kansarka asagoo jarsan 29 sano ayaa waxaa la ogaaday inuu qabo cudurka kansarka. Mar walbo cudurkiisa markii wax laga weydiiyo wuxuu dhihi jiray waa hadiyad Ilaahay i siiyey, soo dhihi jiray gift from Allah, gift is from Allah, waa gifti ki timid ama hadiyad ki timid iyaga timid dhanka Ilaahay, asoo dhihi jiray mar walba. Sidoo kaleeto sanadka markuu ahaa October 2015-kii asigoo 29 jir ah markii la ogaaday inuu qabo cudurkaas, mar walbo wuxuu ku su'aalcelin jiray waa hadiyad Alle i siiyey. Markii la weydiiyey waa maxay hadiyadda Alle ku siiyey, wuxuu yiri waa cudur kaasoo fursad ay tahay inuu kuu soo gudbo ama kugu dhaco cudurkaas. Mar walbana wuxuu dhihi jiray alhamdulillah it is gift. Sababtu markaaniti uu dhihi jiray waa hadiyad Alle i siiyey waxay ahayd markii la weydiiyey su'aashaas in badan la weydiiyey, wuxuu sheegay inay ahayd fursad uu isku bedelayo ama fursad uu asiga dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iskaaga bedelayo. Wax badanna iskaaga bedeleen fursadna u ahayd inuu ka qayb qaato ama uu noqdo ruux markaasayti uu ahaado ruux markaasayti uu ka qayb qaato. Wuxuu dhihi jiray mar walbo alxamdulillah, alxamdulillah tan waa gift ama hadiyad. waxaa la weydiiyey markii uu wareystay qof la yiraahdo saaxiibkiisa gaarku ahaa Maxamed Hoblas. Maxamed wuxuu u sheegay in ay ahayd in hadiyadan Alle u siiyey ahayd fursad isku bedel asiga dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, oo markaasayti uu isticmaali jiray Ali Banat walxaqaali ah saacadiisa, baabuurkiisa, wixii oo dhan kan ugu yar ay ahayd 5,000, 7,000, 10,000 wax noocaasayti oo kaleeta inta kale ay qaalisanayo. Saa darteed gidaadan buu noqday mid sadaqeeya oo sidoo kaleeto oo siiya dadka masaakimiinta, fuqarada, waxba haysanin aysan awoodin. Xoolihiisa xitaa inta u badan 95% wuxuu geliyey ama u siiyey dad banaanka ka ah Australia, dadku u dhow oo dhan
xataa muusan ku sadaqaysan jirin maadaama xaaladoodu og yahay dadka liita ay jiraan. Waa qof mudan in lagu daydo. Mar walba Cali Banaad wuxuu ahaa qof ka soo da'a, ilmeeya, qof mar walba ilmeeya ahaa, ilmeeya ka soo da'i jirtay Cali Banaad xaqiiqatan. Sidoo kaleeto indhihiisa xataa waxay noqdeen mid markaasiti ay gaduutaan. Hadalihiisa waxaa ka mid ahayd: waxaan haystaa kaarar qaali ah, sidoo kaleeto saacado qaali ah, dhar qaali ah, sidoo kaleeto dhammaantoodii wuxuu siiyey dad fara badan oo kuwaasiti oo ka baxsan meesha uu joogo. Waxaan rabaa uu dhahay in halkan aan ka tago, meesha dadkii ugu dambeeyey Cali Banaad uu soo diro xilligii intuusan geeriyoonin ka hor. Kabacdi 2018 waxay kusoo zaiday xaaladiisa oo laga diirinayay. May 29-keedii markay ahayd 2018, Cali Banaad wuxuu faaruqiyay dunida. Waxaanu aaday gurigiisa saxdi ahaa ee uu noqday reer Aqro. Uusan ahayn qof reer adduunya ah. Dhammaantiina waxaan idinku dhiirigelinayaa nafsadeyda iyo nafsadiinaba inaan ku dayno Cali Banaad. Dunidan waa duni maalmo yaroo kooban la joogayo, oo qof walbana uusan ku hari doonin, qof walbana gurigiisa saxda uu aadayo, looguna baahan yahay qof walbo in markaasiti uu u shaqaysto aakhiro. Adduunyada uusan isku haleynin, shaqo adduunya waa wax dhammaata, waa wax markaasiti mar walbo ay noqoto wax markaasiti la isticmaalo. Laakiin tan aakhir wax dhammaata ma ahan, mar walbana wax ku yaalo aakhiri iyo adduunba aad ku liibaanaysid. Saa darteed markaan waxaad ka shaqaynaysa ha noqdaan wax adduunya aakhirab ku anfaca. Taasi waxay ahayd taariikhda kooban aan ka diyaariyey Cali Banaad. Ilaahay u naxariiste, jannada firdaws Allaah ka waraabiyo. Waa qof markaanayti hantidiisii maalkiisaba uu ku liibaanay, waa qof markaasiti hantidiisii maalkiisaba uu geliyey inuu u gargaaro bini'aadinka kaliita, kuwa waxba haysanin, kuwa faqorada ah, kuwa masaakiinta ah, kuwa markaasiti u baahan in wax loo qabto, in la quudiyo, hooy, guri intaba la siiyo. Sidaas oo kaleeta anagana qofkii wax haysto iyo qofkii wax yaroo ku filan haysto, qofba qofki kaliito inuu caabe inuu kula dardaarmaa nafteyda iyo naftiinaba. Insha allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkan waa Daada General Official. Haddii aad ka gaartay, fadlan saaxiibadaada la wadaag si ayagana ay u arkaan videogan, ugu daydaan walaalkeena qaaliga ah ee reer Istulaanka ah, muslimnimada naga dhexayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat.